Mudane Maxamuud Maxamed Cabdi, wasiir ku xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida, oo shir jaraa'id ku qabtay xafiiskiisa, ayaa sheegay in guud ahaan deegaanka Soomaalida laga bilaabi doono olole ballaaran oo bulshada lagaga talaalaya caabuqa COVID-19, kaasoo laga talaali doono dadku da'doodu tahay 18 jir iyo wixii ka weyn. Talaalkani ayaa bulshada loogu geeni doonaa xaafadaha iyo goobaha kale ay bulshada isugu timaado, waxa uuna socon doonaa muddo 12 maalmood ah. Waa kan wasiirka oo arrimahaasi ka hadlaya. Waxaanu ka bilownay dalka iyo deegaankaba talaalkan COVID-19-ka, gaar ahaan deegaanka waxaan ka talaalay dad ka badan 120,000 qof oo lagu siinayay qaab joogto ah oo ay u doonanayaan xarumaha caafimaadka. Marka maanta waxaan kaga duwanahay oo aynu qaabkii marka hore aan u talaalaynay aan ku bedelay qaab olole lagu qaadayo deegaanka oo dhan, gaar ahaan magaalooyinka waaweyn ee deegaanka. Dadka aanu talaalkana siin doono noqon doono 18 jir iyo wixii ka weyn. Waxaanu qorsheynay in berrito bisha talaado tahay 20 November 2020 ah, in dal ahaan iyo deegaan ahaanba laga daafuro talaalkan qaabka ololaha. Waxay u doonan doonaan oo loogu soo dhaweynayaa goobo la sameeyey oo xaafadaha laga sameynayo. Waxaan si guud u qorsheynay in 534,355 qof aan ku talaalo 12 maalmood ee soo socota. Ugu dambeyntii, wasiir ku-xigeenka xafiiska caafimaadka dowladda deegaanka Soomaalida mudane Maxamuud Maxamed Cabdi ayaa bulshada ugu baaqay inay ka faa'iidaystaan fursadani talaalka caabuqa COVID-19 oo isu bilaashaa dowladdu ku siin doonto. Talaalkan marka la iibinayo ama heer caalam lagu iibinayo waa qaali, laakiin annagu talaalkan waxaan hadda ku helaynaa isagoon iibahayn oo tabarucaad lagu sameeyey. Tabarucaadkaasaan dadkeenni lasoo gaarsiiyey. Marka in ay dadku intay sidaa u fahmaan oo talaalkan qaalinimadiisa iyo halku ka yimid ay fahmaan iyo waxa uu tarayo ay fahmaan inay istalaalaan baan dadka ku bogaadinaynaa. Marka uu qofku istalaalana, wuxuu badbaadinayaa reerkiisa, caruurtiisa iyo ehelkiisa, wuu ka badbaadinayaa xanuunkan. Marka aynu qaadano tallaabooyinka taxadar, talaalkiina ku darsano, waxaan is leenahay waxaa hoos u dhici doona dadka u leedanaya ama u soo dhacaya xanuunkan. Ismaaciil Yasiin, Star TV, Jigjiga. Hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo keliya ku darso fariin kasta oo aad dirtaana oo ku bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8/8 afargees ama xidig 2/2 afargees. Isticmaal shabakadda ugu ballaaran geyiga Soomaaliland.